ma ogtahay daawada in gabdhaha xanaaqa badan ay gabdhaha kale wax dheer yihiin? Gabdhaha xanaaqa badan gabdhaha ayay wax dheer yihiin ee hamoogaan. Sidaas waxaa dhahay culimmada cilmu nafsiga, waxayna raaciyeen 11 tusaale. 1. Waxay sheegtaa runta oo been ma taqaano. 2. Waxay kuu sheegtaa waxay dhibsanayso oo waxba kaama qaliso, wayna qalbi furan tahay. 3. Waa gabar cafis badan, isla markaana aan aqoon calool ku qaad iyo ganuunac nooc kala. 4. Waa gabdhaha qalbigu wanaagsan, weliba naxariis badan. 5. Hadday kugu xanaaqdo isla markii way isbedeshaa oo way kaa farxisaa, mana taqaano calool ku hayn. 6. Waa qof naf ahaan aad u deggan, aanan walwalin, shaki aanan lahayn, iyo walbahaar toona. 7. Waqtigeeda oo dhan waxay ku qaadataa agteeda oo dadka kale lama heshiiso. 8. Dabeecaddeeda xanaaqa badan ku dhisan ma ahan mid qalbi ahaan aad u saamaysa nolosheeda. 9. Si kastay u xanaaq badan tahay markaad u qosisho way dhoola cadaynaysaa, xitaa haddii ay 9 ka taagan tahay xanaaq. 10. Mararka qaar xilliga dhibaatada jirta waxay cuskataa garabkaaga.